kulan wanaagsan daawade warbixintan waxa aynu diiradda ku saareynaa dhaqamada cajiibka ah ee ay leeyihiin qabiilka manduuri ee suudaanta koonfureed anigu waa aweys xaaji nuur waa dowladda ugu cimriga yar caalamka dowladdani waxa ay jirtaa keliya 10 sano qabaailka ku dhaqan waddankan suudaanta koonfureed waa qabaail leh dhaqamo soo jireen ah oo aad cajiib u ah inta badan waxa ay dhaqdaan lo'da waxayna degan yihiin hareeraha wabiga niil sidoo kale waxaa jira kuwo beeraley ah tira ahaan ma badna beeraleyda qabiilka manduuri waa dad muuqaal iyo joog ahaanba ka soocan shucuubta kale ee Afrika ku dhaqan. Dowladda Jamhuuriyadda Suudaanta Koonfureed waa dowlad dhacda Bariga Afrika. Caasimadeedu waa magaalada Juba oo ah magaalada ugu weyn magaalooyinka dalkaasi uu ka kooban yahay. Dadka jamhuuriyaddan ayaa lagu qiyaasaa 619,000 kilomitir oo square ah. Dhulka qaybtan loogu magacdaray Suudaanta Koonfureed waxa uu ka go'ay Suudaan inteeda kale. Kadib markii afti laga ururiyey shacabka taas oo natiijadeeda kama dambaystana la shaaciyay bishii February ee sanadkii 2019kii taariikhda suudaanta koonfureed ayaa wax badan aan lagu ogeyn marka laga reebo wax yar ka hor sanadkii 1820kii in badan oo reer yurub ah ayaa bilaabay safarkooda si ay u soo ogaadaan halka ay ka soo burqanayaan biyaha wabiga niil markaas kadib ayaa culimo badan ay ku baraarugeen in ay raadiyaan waxna ka qoran taariikhda dadka iyo dalka koonfurta suudaan taariikhda siyaasadeed ee suudaanta koonfureed ayaa lagu tiriyaa in ay tahay waxa ugu muhiimsan fahamka dabeecadda gaarka ah ee suudaan 9kii bisha julaay ee sanadkii 2019kii ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay madaxbanaani dhammaystiran oo dowladda suudaanta koonfureed ay heshay maalintii 14aad ee isla bishii julaayna waxa ay xubin buuxda ka noqotay qaramada midoobay suudaanta koonfureed waxa ay ka kooban tahay 10 gobol magaalooyinka ugu waaweyna waxaa ka mid ah Wau, Malakal, Rumbek, Yei iyo Oil. Qabiilka ugu weyn qabaailka dega Suudaanta Koonfureed waa qabiilka la yiraahdo Dinka. Waxay aan ku yihiin in ay yihiin dad dhaadheer, madow oo mugdi ah. Badankoodna ah dad duuduuban yacni waxa ku yar inta burburan jir ahaan waa dad dhisan laakiin hadda dhaqanka iyo hab nololeedka soo jireenka ah ee qabiilka manduuri ee dalka suudaanta koonfureed ayaa ah waxa aynu ku soo qaadanayno warbixintan si guud qabaailka suudaanta koonfureed waa kuwo cul u joog ah waxaan uga jeedaa waa qabaail dagaal beelaha halkan dega lo'du waxa ay uga muhiimsan tahay wax kasta oo kale laga yaabee dagaalada badankood in ay ka dhashaan lo'da darteed isla lo'da ayaana khilaafka lagu xalliyaa diyada lagu bixiyaa gabdhaha lagu guursadaa dhaqaale ahaan loogu tiirsan yahay qoysaskuna ay isugu faanaan xagga diyada rag iyo dumar waa isku mid waxaana laga bixiyaa 31 neef oo lo' ah arrinta ugu yaabka badan waxa ay tahay meherka gabdhaha ayaa ka qaalisan diyada qofka la dilo tusaale meherka gabadha waxa uu u dhexeeyaa 100 ilaa 150 neef oo lo' ah halka markii qof la dilo diya ahaan loo bixiyo 31 neef oo lo' oo keliya qabiilka halkan dega ee la yiraahdo Mundari hantida ugu badan ee ay haystaan waa lo'da ma jirto lacag ama dahab akoono ugu jira oo ay ku xisaabtamayaan kaydkooda dhaqaale ee ugu weyn waa inta neef oo lo' ah oo ay haystaan waxaa dhaqan u ah marka ay qorraxdu soo baxayso iyo marka ay dhacaysaba in ay kulan yeeshaan qoysaska isla degan waxaa laga arrinsanayaa arrimaha xanaanaynta lo'da aroortii waxaa laga wada hadlaa qorshaha halkii lo'da loo foofin lahaa oo baad iyo biyo leh maqribkii qorraxdu marka ay dhacdana waxaa laga wada hadlaa wixii maanta ka fulay howlihii laysu diray oo daajinta lo'da ah One of the important factor is Onel Date. We the Mundari people, we are only dependent on keeping cows. Mm.
قبيلك منداري وامد كمدا قبائل كوغو عن سن سودان تكونفريد وحي ليهين إن كبادن شن بقول أو كن أو نيف أو لقع تاس أو معنه دو يهي إن هالكي قف أو كرده شي قبيلك منداري أي كسو آدي سو إن كبادن سداد نيف أو لقع مركا لجوغو سودان تكونفريدنا اسكو العليس أهان هالكي نيف أو لقع قيمه سوى شن بقول أو دولار ترا أهان لقضة أي حد دخدان إن تاس وي كباد ميد لكن دقالة دي سوكي أي دعاي سودان تكونفريد أي حولة بدن لإسك اللهي كدبنا أي تيرادي لوضا هوسو دعدي جعايلك أي لوضا أقبان درتيد وحي كوميرتان أما كردقدان كاديد لوضا وعادة سجرينة وحي آمسينيهن إن أي براكو كهيليان شرطان حجاب وغنقونيسو لوضا عانه دا أي عبان كاديد دا أي كوكو بيستان مررك قارنا انت عانه كدرسدان أي عبان ديجاد دا أي قريها كردستان حليو آن بدنين انت قشان أي هليب كيدو عنان هرق دا أي در أي فراش با كدكتان sidaas ayayna lo'da ugu tahay wax walba aroortii waxa ugu horeeya ee ay qabtaan waa in ay nadiifiyaan goobta lagu hayo lo'da kadibna caanaha laga liso dhalinyarada badankood waxa ay leeyihiin timo biyoondo ama dahabi ah sababtu waa in ay markasta ku dhaqdaan kaadida lo'da qaabkaas ayuu u arkaan qurux gaar ah oo soo jiidasho leh waxay aaminsan yihiin in kaadida lo'da ay ka hortag iyo dawaba u tahay jirrooyin badan gaar ahaan cudurada ku dhaca maqaarka iyo timaha qabiilkan mundaari tira ahaan waa kuwa yar kaliya waxa lagu qiyaasaa in ay yihiin 60,000 ilaa 70,000 oo ruux uma badna sida ay u badan yihiin qabiilka diinka kaas oo 800,000 ka ah bulshada suudaanta koonfureed magaalo kasta oo suudaanta koonfureed ah waxa laga heli karaa dad ka soo jeeda qabiilka diinka laakiin qabiilkan mundaari waa kuwa aad uga tira yar qabaailka kale waxay leeyihiin luqad u gaar ah oo la yiraahdo mundaari language sidaas oo ay tahay waxa jira kuwa badan oo reer baadiyaal ah waliba qowsaaro loo raacanaya haddana luuqadaha ingiriiska iyo carabiga si wacan u adeegsan kara sababtoo ah waxa ay heleen fursad waxbarasho oo asaasi iyo jaamacadeedba ka hor intii aysan suudaan ka go'in luuqadda carabiga waxa ay u tahay luuqadda labaad ee dowladda sidaas darteed dadka badankiis waxa uu ku hadli karaa luuqadda carabiga qabiilka mundaari waxa uu degaa dhul 75 km kaga beegan xagga waqooyi magaalada jubba oo ah caasimadda dalka diin ahaan waxa ay rumaysan yihiin kristaanka sidaas oo ay tahay waxa ku badan kuwa aaminsan ruuxaanta iyo khuraafaadka dhammaan dhalinyarada qabiilka mundaari way hubaysan yihiin waxay haystaan qoryaha fudud sababtoo ah waxa ay markasta difaac uga jireen qabaailka kale si ay uga gaashaantaan in lo'dooda la dhaco deegaankooda lagu xadgudbo in haweenka iyo caruurta la waxyeeleeyo suudaanta koonfureed waa mid ka mid ah dowladaha ugu badan dadkeedu uu dhex maro dagaallo sokeeye waxa ugu badan ee ay dagaaladu ka dhashaanna waa kala dhaca lo'da iyo mararka qaar xasarad ka dhalatay haween lagu xadgudbay oo uu dagaal weyn isu beddelo aroortii marka ay nadiifiyaan moorada lo'da oo ay xoogaa kaadida ku soo mayrtaan waxay isugu yimaadaan in ay qaxwo cabaan si wada jir ah ayay qaxwada u cabayaan ayaga oo ka wada hadla arrimaha deegaanka iyo xoolaha gaar ahaanna lo'da ay dhaqanayaan markaas kadib ayaa lo'da la foofinayaa dhalinyarada iyo caruurta qaarkood ayaa lo'da raacaya haweenka iyo waayeelka da'da ahna guriga ayay ku harayaan haweenka ayaa qabta wixii shaqo ah oo guriga laga qabanayo sida cunakarinta xanaanaynta caruurta iyo ilaalinta xoolaha guriga lagu reebay raggii xoolaha foofiya waxa ay guriga dib ugu soo noqonayaan marka ay qoraxdu dhacdo rag lo' jir ah ayaa halkan fadhiya oo shiishad nuugaya waa mid ka mid ah balwadda ay ku raaxaystaan mana u kala socno rag iyo dumar in shiishadda ama badeecada la nuugo xariiqmaha wejiga uga samaysan waxaa looga jeedaa qurux iyo calaamad ama astaan uu qabiilku leeyahay legdanku waxa uu ka mid yahay ciyaaraha ay ku xifaaltamaan isla markaana ku muujiyaan awooddooda iyo kartidooda qof ahaaneed cuntada ugu badan ee ay cunaan waa soorta oo badanaa laga sameeyo haruurka ama masagada ma badna in ay hilib cunaan maxaa yeelay lama ogola in sabab fudud lo'da loo gowraco aan ka ahayn mar dhif ah oo ay munaasabad jirto bal qiyaas South Sudan oo aysan lo' joogin sidee ayay u ekaan lahayd nolosha qabaailka halkaasi degan aragtidaada qaybta commentiga noogu qor
intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintan. Fadlan haddii ay ku xiisigelisayna la wadaag aragtidaada, hana ilaawin in aad like saartid si aan u ogaano inta xiisaynaysa warbixinada noocan ah. Tan iyo warbixinta xigta waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.